waxaa maanta sharaf inoo ah munaasabadan inaan ku soo bandhigno go'aankii laga gaaray dhismaha garoonka magaalada Beled Xaawo. magaalada Beled Xaawo waa magaalo weyn, deegaan ballaaran xukunto, shacab half million ah ku nool yihiin. Adeega bulshada loo qabanayo waxa ugu muhiimsan waa garoon diyaaradeed oo degdeg ah in loo sameeyo, taasoo hore nasiib ugu yaalanin. waxaa xigi doona mashruuci biyigelinta oo isagana soo daba socda, sidii looga fuliyey magaalada Kismaayo xilligii dowladdii kacaanka. deegaanada ay biyaha ka imaan jireen baa dib loo soo nooleeyey oo 15 kilomitr, 15 kilomitr, 18 kilomitr u jira. Beled Xaawana haddii biyaha intay u jiraan waad ogtihiin waaba gaartay magaalada Malkaariye, waa gaartay awal 5 kilomitr bay u jiraan baa lalihi jiray. hadda waxaa la bilaabay mashruuc iskuullada iyo meelaha publica ama bulshada lagu biyigelinayo. kii weynaayo shacab ka faa'iidaysanayeen waa soo socdaa. wasiirka arrimaha gudaha federaalintii dib u heshiisiinta oo u xilsaaran barnaamijka la yidhaahdo xasilinta deegaanada oo beesha caalamka fan badan oo Soomaaliya ugu deeqday uu soo marayo, qayb bay ka tahay in garoomada la dhiso. sharaf ay noo tahay maantana wasiirkiina waa joogaa. ilaa iyo xal iyo shalay marka la tashaday waxaa la soo jeediyey dhowr meelood baa la soo jeediyey oo garoonka inuu ku habboon yahay. marka markii garoon diyaaradeed la sameynayo waxyaalo fara badan baa la fiiriyaa: ciidda, dhulka laga sameynayo, sinaantiisa, dhinaca hawa, degeen kale oo diyaaradaha iyo qaab aviationka loo fiiriyo. marka maamulka degmada oo hogaaminaya gudoomiye, waxaan ku amraynaa anagoo maanta isku dhan odayaashan ayna maqlayaan in muddo 14 cashe gudahood aad ku soo gudbiso dhinacii ama meesha ku habooneed garoonka laga samayn lahaa iyo naqshadiisii oo dhammaystiran, iyadoo injineerro shaqadaas yaqaanana aan kugu soo kaalmaynayna haddii ilaah yiraahdo. waxaan u malaynaa talaadada soo socota luuq bay injineerro tegayaan garoonkii luuqoo la ballaarinayo oo wasiirka olredi arrintaas uu mar hore u diyaariyey. kuwa naftoodan kaga faa'iidaysanayna inay halkan yimaadaan oo iyagana cabbiraan oo ay talo ka bixiyaan. meelo badan waxaa jira dad inay isxilqaamaan garoomo laga sameeyo haddana noqon waaya sida ceel waqba ka dhacday. marka maadaama farsamo ahaan loo baahan yahay wixii in maaragtay la sameeyo, muddo 9 cashe gudahood aan rabno inaan ku hirgelino bulshada iyo annagoo iskaashanayno state-ki bulshada iskaashanaya inuu lagu hirgeliyo, aan rabno inaad 14 cashe gudahood ku soo gudbiso naqshadaas garoonka. salaadiintan waxaan ka codsanaynaa biyo sacbadaa looga dhargaa xooggeen, haddaan isu geyno wax walba waa qabsan karnaa. Soomaaliya waad ogtihiin iska wax u qabsay ku dhisantay. marka idinkana bulshadii inta qurbaha ku nool, inta ganacsatada ah, iyo inta joogtaba inaad qayb ballaaran ka qaadataan garoonkaas ood bulshadii idinkuna abaabushaan, annagana dowlad goboleed ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta way imaanaysaa marka naqshada la soo gudbiyo. shaqadii waa bilaabayn haddii ilaah yiraahdo, Beled Xaawo ha horumarto, amnigeedana aan ka wada shaqayno. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.